شركه مجالدا جيجيه عاصمه ديغانكا سوماليدا او سكون هيي اودياشا دقنكا ديغانكا سوماليدا او سيدو كلي اي وهليان قار كميدا سياسيين تي يا يو اقونيهان كديغانكا يو وليبا دلييرادا ايا غلبتا لا سو غبغبيي مانترا وحي شيغين ان هيد مالنتي او دنبيساي مدحوينها ديغانكا سوماليدا مصطفى محمد عمر ايا اسغونا كهادلي اريمو ليسلا دخمريو او كو ادانا ددكا شركاسي كوما تلي دونا سوماليدا isagoo meesha ka saaray in aysan haba yaraatay jiri doonin in Soomaalida wax aysan u qalmin la siin doono ama Soomaalida dad kale oo qoomiyada kale ay ku mateli doonaan masiirkooda hadaba dhageystayaal warbixinta u dambeysay ee go'aanka ayaan idin la wadaagaya tirada ay heshay Soomaalidu ee ergo ee shirkaasi Addis Ababa ka dhici doona ee national dialogue lagu sheegay Soomaalidu ay ku yeelan doonto in degmooyin waxa lagu qaybsaday iyo sidoo kale tira cayiman oo deegaanada dhan ay isla eegihiin faahfaahin ayaynu ka bixin doonaa hadduu la idmo taariikhdu waa 23 Oktoobar sanad 2024 waana habeenimo khamiis ah ku soo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan hadii dhageystayaal aynu ku bilowno sida odayaasha qaarkood iyo waliba aqoonyahanka warbaahinta la hadlay ay sheegeen waxaa maanta ahayd maalintii ugu dambeysay ee laga arrinsan hayay sida Soomaalidu ay uga qaybgali doonto shirka National Dialogue ee Ethiopia masiirkeeda iyo mustaqbalkeeda looga arrinsan hayo qoomiyad walbana ay keensan hayso dadka uga qaybgalaya iyo sidoo kale ajendayaasha ay wataan diyaar garowga dhinaca deegaanka Soomaalida ka socon hayay iyo qodobada la diyaarin hayay iyo dadka uga qaybgalaya ayaa la soo gabagabeeyay sida odayaashu ay sheegeen madaxweyne Cabdir laftiisana uu ka hadlay odayaasha ayaga oo qaarkood iyo waliba aqoonyahanka warbaahinta ay la hadleen ayay sheegeen in ay jirtay isfahan darro iyo meelo xoogaa in la kala fogaado ama ay wax kor soo baxaan sababay balse ugu dambeyntii ilaa xalay iyo maanta shirar socday oo gaargaar iyo guudba in gebi ahaan lasoo dhammeeyey lana soo dhammaystiray waxaasi oo dhanna lasoo tafaatiray waxay odayaashu sheegeen arrinta ugu horreysay oo ahayd in tirada deegaanka Soomaalidu ay yeelan hayaan ee ay ku yeelan hayaan shirka Addis Ababa ka furmi doona aysan aqoonin guddigii socdayna aysan u sheegin oo arrintaasi warreyn ay isku gafeen balse hadda ugu dambeyntii in ay ogaadeen in deegaan kasta oo ka tirsan ama loo sheegay waddanka Ethiopia ay keensan doonaan 70 qof oo uga qaybgalaya shirka ka furmi doona magaalada Addis Ababa dhinac 70 qof oo filaya in ay odayaal yihiin ayagu waa ay socon hayaan lagumana kala badnaan hayo midaasi sida odayaashu ay sheegeen oromo waa 70 soomaali waa 70 hereerid oo u yar waa 70 balse midda lagu kala badnaan hayo ayay sheegeen in ay tahay degmo kasta oo deegaanka ka tirsan in ay ka iman doono hal qof oo markaasi degmadaasi matalahaya marka deegaanka Soomaalida waxay sheegeen in degmooyinka ay yihiin 104 degmo 104 taasi degmo ama maamul magaalana ay intaasi ka iman hayaan hadii la isku duuduubo waxay sheegeen odayaashu in Soomaalidu tiro ilaa iyo 200 ah ay shirkaasi uga qaybgali doonto balse waxaa ka badnaan doona qoomiyadaha kale ee Soomaalida ka degmooyinka badan sida Oromada iyo Axmaarada waxa ay sheegeen in ay ayagu noqon hayaan qoomiyadda saddexaad ee xagga markay noqoto tirada dadka wakiilada ee ka qaybgalaya qoomiyadda saddexaad ee ugu badnaan doonta in ay Soomaalidu noqon doonto ayay odayaashu sheegeen sidoo kalena waxay sheegeen inay diyaariyeen dhammaan waxyaabihii muhiimka ahaa hadday noqoto ajendayaasha shakhsiyaadka Soomaalida uga qaybgalaya iyo in maanta jaaris ay haystaan waxyaabihii ay taban hayeen oo dhan halkaasi ay ku geyn karaan dhageystayaal odayaasha hadalkooda ayaad maqli doontaan dhinaca kale madaxweyne Cabdir ayaa isaguna ka hadlay arrimahan oo maalmihii u dambeeyeyba si weyn baraha bulshada loogu hadalhayay kadib markay isgafeen odayaan guddida ka socotay National Dialogue iyo odayaasha deegaanka qoraal uu soo saaray madaxweyne Cabdir ayaa waxa uu ku yiri sida tan wadaxaajoodka qaran ma jirto cid aan Soomaali ahayn oo la shirtagaya ajendayaasha Soomaalida ma jirto in tiro aan noo qalmin la ina siinayo ama Soomaalida la siiyey sida ayna u jirin calan magac iyo caasimad la bedelayo ayaa iyadana aysan u jirin hindisayaal halis ku ah shacabka deegaanka Soomaalida oo lagu karkarinhayo hannaanka wadaxaajoodka qaran ee socda wixii aanu cuntamin shacabkeenna waxa ay haystaan fursad ay codkooda ku muujinhayaan maadaama oo afti ama referendum laga qaadi doono
او اینا جری دانن گوآن لغو گاره هیو شر مال لغو قطعی قومیتنا قومیت کل وکیل اون نگان میسه او ایدا اما جوگی سهال کاسی او عد کردی ایو اجندیا شودی مگه نیسه سداسی درتد وحیابه هاسی و وحیابه ها کس آن هیا مال ها فردی کدیر که آ حقوق دسامالی دوایله ده هینا سداسی تای ایو اهلیا سداسی ایو ایرهدی مدحونه اجر هذا بلغ استيال او دياشا او فافاهيي ان قبا قبا دي ماان تا يغا ورباهين تا الله اللي وحي اللي اسكو فهمي وايي ايا ماشا اللي اسكا قومي ايو سيدا هادا لوغو كلا بوكسدي ايو ان ايسان دادان سوماليا هاين ايسان ديگان كا كتاقي دونين ايا هادا لدو دي وحاكا بدها سيدا تانا ماان تا ادي اد بلغو فرحسان هاي ان اوشي اي مارك تاي ميل مردال اي تاقن تاي مال في عنا يتاجن تاعي صدق هذه عشاء جدا بيسي شعب كي لقى سوق العلي دجان كيهير دجان بق وحلقة وده هاد اللي يجي جندي عشاء الله ارتجى إنه هير قرن يا سومالي ده ماركت دن طواه وحلقة هاد اللي يجي دبتوين كي ماركت دل كسوة هيستي دجان كينا وحلقة هاد اللي يجي دبتوين كهاد تاجن وحسيت وقال الله هاد اللي وحيالها يسبدل كأوباهن إن لقى بدل ماركت يسي وده نور عشاء إياه استعيل iyo maxaan ku dhaa qof shucuub waliba ay xuquuqdeeda u hesho sidoo kale waxa laga hadlayay waxyaalaha loo soo jeedinayo oo gaaminta iyo maareynta qaybaha kala duwan ee bulshada marka si firfircoon ay dadku uga qayb qaateen dhamaan cidii ka soo qayb qaadatay waad arkayseen oo ajendayaal wax ku ool ah ayaa la soo jeediyay sida wax ka bedelka maareynta shuruucda muhiimka ah ee deegaanka maareynta wax u taraysa sida awood qaybsiga maaragtay khayraadka power sharingka marka aad iyo aad ayay maaragtay dadku ajendayaal muhiim ah ayaa loo soo jeed tabaan arintan halka loo joogay wuxuu ahaa masiirkii ummada in taariikhda la saxo in halgamayaashii axmed guray sayid maxamed abdullah xasan jabhadihii faraha badna maqtal tahay arimihii oo dhan inagu hadal taariikhda u lahayn in lagu soo daro manhajka waxa kale oo dabcan qornay in khayraadka wadanka boqolkiiba 80 ay deegaanadu yeeshaan waxa kale oo la dejinay taqoobaha taariikhiga ay deegaanku leeyahay sida karaamado kale inay lama taabtaan tahay oo deegaanku leeyahay gaar u leeyahay arimaha anagu halkaan la tagin inay kamid tahay waxa sidoo kale kamid ah arimaha saamiga qaybsiga dadka shacabka deegaanka Soomaalida waxa loo aqoonsan jiray inay yihiin shacab reer guuraa inayna ahayn ay dalka kamid yihiin isla markaana ay kursiga la fadhiyo aan xaq u leenahay inaan raisul wasaare noqono inaan madaxweyne noqono inay duurkayi gaadho inaan anagu u tali lahayn Itoobiya waxyaabaha la tegayna meesha ka mid tahay waxaa kale ka mid ah dhaqaalaha waddanka in loo sinaado guud ahaan waxaan dhammaanta iyo ka mid aysnayn wax la yidhaahdo Soomaali ajenda ama ajendaha guud ee Soomaali midayn kara inaan gudbino iyadoo mucaarad iyo maxaafad iyo maaragtada haween iyo dhalinyar iyo dhaqmeed dhammaan la isku jiro inaan dhammaanteen Itoobiya wixii aan la shirtaynay caqabadihii waddankeena soo ragaadiyay ama dhibaatooyinkii Itoobiya ka soo dhacay Soomaalida sideebay ku ahaayeen si ayna taas u soo noqon maxaa Soomaalidu ay ku andacoonaysaa inay miiska wadahadalka la tagto marka doodo aad u ballaaran oo aan halka ku soo koobi karin aan qoraal ka diyaarinay baa jira marka halkaasaan ka soo jeedinay komishineerkii national dialogue ama wadaxaajoodka qaranka oo fadhiya baan soomaali ahaan doodayadii dhiibanay sheeganay wixii aan qabnay weli waxyaaba cajiibka ah ee aad looga helay waxaa ka mid ahaa inaan wax lala gabanaya ayna jirin ama wax duduub lagu liqayay oday walba oo tuulada ugu dambeysa deegaanka ka yimid waxa weeyaan fikirkiisa madraga intuu soo dhigay baa la isku wada daray fikir guud oo soomaali maxaa dan u ah marka siyaasadda xoolo dhaqatada nacam inaanaan cidnaba iloobin tani xoolo dhaqatada ina dhaho dastuurka waxyaabihii aan u baahnayn wax laga bedelo madraga la soo dhigay dood si fiican ba u dhacday xukuumad wax faragelina nagumayna haynin mucaarad iyo maxaafad madraga laga sheeganayo wixii la tabanayo muddadii saddexda bare ugu dambeysay waxaan ka qaybgalnaa shirki oo tashiga heer qaran ujeedada guud qoomiyad kasta ay ka tashato tabashadeeda iyo waxaalaha ay qabto si waddanka uu mustaqbalka jihadii uu aadi lahaa waxaa jirta dhowr qodobo oo dad abuur ahaa dhowrka qodobood si guud ururadii kala duwanaa ee bulshada culimada diinkii qaybihii kala duwanaa dowladda gorfeyn badan baa la sameeyay waa la gorfeeyey maanta oo ah maalinta ugu dambeysay waxay soomaalida si guud ajendaheeda oo si draft ah
ayaa la kombel gareynaya waxaan la wareegay commission guud marka insha Allah waxa jira doonta commissioner la doonta oo bulshada qaybada kala duwan degmooyinka qeyb ka yimid waxa jirtay urada bulshada qayb ka tagay dawladda qayb ka tagay marka si guud halkaan waxa noqon doonta mid lagu garfeeyo laga doodo jihada wadanka uu qaadanayo mid ay Soomaalidu ku leedahay role si mustaqbalka Itoobiya la wada leeyahay loo dhisto marka waxaan rajaynayaa inay muddo gaaban ee wada hadal ku socdo ama dialogue socdo inay noqon doonto mid ay Soomaalidu ay ku soo bandhigan karto ajendooyinkii maanta aan ka saddex bil ugu dambeeyay laga dooday qaybaha kala duwan ee bulshada ka doodayeen in Soomaalidu u jeexayso jiha fursadeed shirkan bilowga ilaa iminka si fiican ku socday wax dhibaato oo weyn oo kala kulanay ma jirin si fiican baa looga qayb qaatay gobollada iyo waradaha oo dhan baa ka qayb qaatay kililkuna si buuxda uga qayb qaatay marka wax dhibaato oo weyn oo jira ma jiraan sidii lagu talagalay buu ku bilowday sidii lagu talagalayna uu ku dhamaaday safgaraa yar baa ka dhacay shalay hoolka wax weyn ma aheen information gap baa jiray oo anagu aan ka warqabin oo markii hore inay na wargeliyaan ayay ahayd iyadu waxba na wargelin baa shaqada galay arrintaas waanu ka wada hadalnay commissioneradii xalay baan isugu tagnay waanu wada hadalnay wixii la garaabi lahaana way garaabeen anagu dhanka ayagii wixii garaab in garaabid u baahan waanu garaabnay si wanaagsan bay noogu dhamaatay wax dhiba oo kama jiro intii wada tashiga qaran muddo saddex maalmood jijiga noogu socday si wanaagsan oo aad iyo aad u qiimo badan oo bulshada qeyraheeda kala gedisan ay kasoo qayb galeen degmooyinka gobollada aqoonyahanka odayaasha dhaqanka culimaaudiinka dhallinyarada haweenka runtii waxaan leeyahay si wanaagsan ayuu noogu qabsoomay si wanaagsan ayayna dooda u socotay ka qaybgalkana aad iyo aad buu u fiicnaa qof walba xoreeddiis ayuu ku hadlay waxyaabaha laga dooday waxyaabaha dhibaatooyin ka shalay jiray iyo kuwa maanta wixii shal lasoo maray oo dhibaatooyin oo jiray in waxa lagu xallay maxayan baa laisweydiinay sida ugu badan dhibaatooyinkaas oo dhan baa laga soo hadlay nin walba waxa u muuqday Itoobiya mid aho wada nool in la helo ayaa laga wada hadlayay runtu waxaan dhihi karaa marka si wanaagsan oo aad iyo aad u qiimo badan ayuu u qabsoomay shalay gelinka dambe ayaa wax yaroo stag ayaa galay taana wax weyn oo dhibaato baanan ahayn isfahan xagga saamiga hergada ugu qaybgalay soomaalida heer qaran ayaa isfahan la'aan ka jirtay marka ugu dambeysana commissionka iyo ergooyinka guud iyo golaha dhaqanku way isaga imaadeen si wanaagsan ayaana loo xaliyey ergooyinkaana marka taana waa waxyaabaha laleeyahay wada hadal qaran ama wada tasho qaran iyo kuwa ka tahay in la wada fariisto kadib la isfahmo marka waxaan dhihi karaa guud ahaan si wanaagsan oo aad u qiimo badan ayuu u dhacay guud ahaan ummadda soomaaliyeed ee deegaan ku nool waxaan u soo jeedinayaa ama aan u gudbinayaa ka odayaal ahaan inay u diyaargaroobaan wadahadalka qaran ee qaranka lagu qaban doono taasoo runtii fursad weyn oo qiimo badan aan ka heli doono marka waxaan leeyahay si wanaagsan ayuu u dhacay si wanaagsan baa loo soo gebagabeeyey ayadoo la wada faraxsan ayaa la kala tagay maanta mediagana dawaa iska oban waxa la aamini kara maaha nin buuxu doono turjumanaya laakiin markaan runta kuu sheego isfahan darro ka timid ergada ugu qaybgalaysa heer qaran deegaan ahaan ayay commissionka marka hore caddayn waayeen halkaas ay buuq ka dhashay markii dambena waa la isu yimid xukuumadda iyo commissionka iyo golaha nabad iyo midnimada waxaa u caddaatay marka in ergada halkan ku shiraysa deegaan walba 70 xubnood ay tirisaman ugu qaybgali doonaan tusaale ahaan oromiya oo ugu badan dadka iyo herada ugu yar inay tirisaman 70 ugu qaybgali doonaan dhinaca kale degmo walba oo Itoobiya ku taala ama deegaan walba oo hal qof ka qaybgali doona culimaaudiinkana ay ka qaybgali doonaan jaamacadahana ay ka qaybgali doonaan ururada siyaasadana ay ka qaybgali doonaan marka si clear ayaa loo dhigay ergada halkaas buuqa ka jiray wax kaloo siyaasad iyo wax kaloo dhibaato jira malaha markii lasoo keenay caqligana waa lagu heshiiyey marka shirtaas u socday marka farriinta mediaga in la qaatalo ahaa tan hadda sheegayna ayaa rasmiga ah taasaana shirka lagu soo gabagabeeyey commissionkana wuu ka hadlay odayaashana way ka hadleen aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa hadda waxaa soo gabagaboobay shirkii waa tashiga qaran ee dhowrka cisho ka socday jaamacadda magaalada jigjiga hoolkeeda weyn runtii shirku iyo dooda fara badan kuwa kala gaargaaraha iyo kuwa guudba
وحي أنو سوماري أهان ود أهان أنو لشير تيلا هين دودة دنباء عبد السوابا بان كدو دين أول أروري نيني سي أهدي أبو قيمة بادن دودة ندي قرانت كيدي القضبة دي غروب الباباقار وغسو دودي فكر أهدي سوو أياك صباحي وجود هان في مدى الصوماليات قضى ولبا دلتيسة أي أركية وغروكي كدو دي الله صار لغي وغروح برنبا الله صار لغي شركو سوستان شايقا صدح شو صعدي شالي وحوغا هكذا حيانا عند حقري داعي ذا بدن يبين فرا برنبا لغيري فيسبوك يو ياش قاعد كون لجني وحيد كي نتسي لبا وحيد سجل لجنودي بقوليهم وحير تلو حلو تلتم يو شلي أنا يا يو أولي كون كوميشن كأنا جو أه أول ياش قالها نبضة يا من نبضة يو كوميشن كان يا وحوا أفكر وين يا نحمري أفكر وين يكذب أنا جا وحفر هذا بدل بمد مدو نجاك شري. مركي أنا شركة كبحنا كذب. حديدا أنا متصمين مسؤولين ووأي أنا متصميني ومحمود در كشرو. وحا نلاقي حق ورمي. سيدا نبته وحشان أول أنا أجين. وحنا الله شجع إن سامي فضبطة كطف لمسيه إنه من حر إلا أرمية إيه لما كل ذا أطن وحيوسينيهن إنه يهي مدة دقموي كنا أيهين كل الوالباب أنت دقمو أولي يهي إن دقمو البقف إلا كان يسي لوكلا دقمانية إنه وحينو نهي إلا حد السيد نومو غطاء وحين النهاية كل كسر هذا حاجة تجمعينك إن النهاية نسيب أنا حاربا نسوتكني أنا جيوكم شنر هذا حاربا نسوتكني وهو يقول أنا نسوتكني أنا جو إلا يتدوخ موضوع أضياشة إن أربعة أوضة هذا لي وحفر بعض ما مكوض هذا لي إن أدي أت إن شري أفكر واجن يجينا خارجين بينقصيين نسيف عم بينور ما تي سيدي فعيد أي نوغو دماتي أمانا كيني إنو ما أنتنا يعني كوي وسيادو في عال إنو نوغو